magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar iskuse ayaan u hadallaa iskusina waanu libisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah Samtel shirkadda dadweynaha Siyaasada Soomaaliya waxay gashay waddo sharci darro ah oo meeshii niman danley ah u afduubteen hadii nasiib leenahay tii horo kale dhacayso nidaam oo iska odayaashi iyo wixii nidaam oo iska jacbura ayaa noo imaanaya oo ku meel gaar ah maxaa yeelay nidaam oo dastuur lagu dhameystirayo oo dalka lagu xasilinayo oo amnigiisa lagu sugayo uma socono nidaam oo shaqo abuur iyo rajo la siinayo dhalinyarada uma socono bilcaks niyad jab in dalkan fowdadiisa iska sii taagnaanayso iska sii soconayso oo hadba koox imaanayso 4 sano iska afduubanayso meesha rabta la aadayso marka hadda dadka waxaa weeye sida baha loo kale hilib dhul loo tuuro kale waxaa lagu hadda lagu yaacayaa lagu fikirayaa xildhibaano iyo igu shub waa inta hadda dadka meeshaasi u socotaa wax kale looma socdo xildhibaan unbaa sida loo helaa lagu mashquulsan yahay ani xildhibaan uma taagni mana rabi waana ka soo horjeedaa tii horena saasaan uga soo horjeeday xasan sheekh tanna saasaan uga soo horjeedaa mana raadsanaya xildhibaan oo goob ceebeed wey baarlamaankaas ninkii ka mid noqdo halka maxaad u aragtaa sidee la isu waafajin karaa waxa soconaya iyo dastuurka waxba meeshan sharci darro jirto marka waxaan rajaynaynaa doorashada la aadeen dhahayne lacagna ma haystaan marka lacagta dalkana lama hayo lacagtii lagu aadi lahaa doorashada walow ka lacag yar tahay laakiin lacago waali oo laaluusha hoos laga bixinaya waana maqlayseen mid ka mid ah mudanayaasha dhahay dhacdhaca la heli jiray waa hore tanna hana looga leedo si dhacdhacdee la oholno marka dhacdhac ayaa u soconaya annaga meeshaasaan u jeednaa dalkan wanaag kama soo socdo meesha caalamkana masruufto ayadiina haddee go'aansato waxaan inay taageertana lacagta dhiibtana ayadana waa la ceebaysan tahay tuhankan ka qabnay inay saaxiib nala ahayn ayaa noo cadaanayso soomaaliya inay isku tashato weeye golo badbaado meeshii laga dhisaayo baxamar laga dhiso baydhowo laga dhiso dhul soobareeb laga dhiso golo badbaado aan u baahannahay in la dhiso baarlamaan shacabka gacmahooda waxay inay qaataan inay dhistaan maxaa yeelay dalka maanta sharci darran ku jirnaa askariga waddada maraya maanta wuxuu rabo diidi karaa qof amar siin karo male maxaa yeelay dastuurkii oo la isku hagaayay baa meesha laga ka baxay marka aniga uma yeerayo ummadda fowdo iyo waxaas inay galaan laakiin waxaa weeye koox baa 7 nin baa masiirka ummadda gacanta qabsatay ummadda waa ka badan tahay intaas dad kalena iyagana ay is abaabulaan ha ku qabsadaan su-aala weydiintii madaxweynaha ee xalay sideed u aragtaa aniga madaxweynahan waxaa weeye waxaan isku haysano shaqsiyad iyo waxaas maaha waa sharci iyo dalkaana naga dhexeeya marka sidu xal u hadlay iyo shaqo kumalihi mana daawan runti laakiin kilibyaa la ii soo diray horta aada baan uga xumaaday su-aal gabar weydiisay inuu isagoo madaxweynihii qaranka dhaho waa su-aal adag ma ka jawaabi kari taas runtii aada baa ula yaaba runtii waxaa is dhahayay intaas wax ka fiican buu sheegi doonaa laakiin ma daawan aniga maba danaynayn buu wuxuu ka hadlay ugu dambeyn xalka sideed u aragtaa aniga xalka waxaa weeye soomaaliya inay tashato weeye maanta baarlamaan ma haysano baarlamaan baa isku haleynayn dastuur ma haysano nimankan gobolada joogo iyo farmaajo baa heshiis samaystay xildhibaanadiina wixii loo ballanqaadaba way u shaabadeeyeen way u xalaaleeyeen marka annaga maadaama sharci darro xalaaleeyeen macal baarlamaanka hadda waa diidannahay dalka oo dhan sharci darraa ku jira weeye marka waxaan rajaynaynaa soomaaliya inay sabaabusho waxaan diidaan oo wax kale la yimaadaan ay dhahaan annagana nooma talinayaan dadkan nidaamkanna oo meesha ka jirana ma rabno ha la keeno dowlad wadaag oo dadko dhan ka kooban dib ha loo habeeyo waxaa dastuurkan naftigiisana meesha laga saaro intaasu san uu taagan yahay dastuurku meel gaara 6 maalmooda ku dhammayn karnaa haddiina loo xilsaaro ya marka intaasoo sano 20 sano soomaaliya inay dastuur yeelan weydo
Eritrea kasoo qabo oo dal oo iska xirxiran ah laakiin dastuurkoodu waxa ku sameeyay laba usbuuc ya maanta anagaana adaramno bil aan iska qaadanay waa ku sameyn karnaa aqoonyahanna noo joogo cid aan wax uga baahanahay male lacag meel uga baahanahay male PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.